dawladda qatar ayaa waxay dadaal kala duwan ay ku bixinaysaa sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiis ay kala haystaan ururka xamaas iyo sidoo kale israa'iil qatar ayaana dadaal kala duwan waxay ku bixinaysaa maxaabiista ay haystaan ururka xamaas kuwaas oo ay ku qabsadeen dagaal toddobaadkii bisha oktoobar ka dhacay xero ee markaasi maamusho ciidamada israa'iil waxay sidoo kale qatar ay sheegteen wadahadallada ay marayaan meel wanaagsan sidoo kalena maxaabiistaasi dhowaan markaasi la sii deyn doono inkastoo ayna si rasmi ah u shaacinin khudbadda markaasi lagu heshiiyey ra-iisul wasaaraha qatar ayaa waxa uu sheegay in dadaalladan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku bixinayay sidii markaasi xabajoojin rasmi ah looga dhaqangelin lahaa maxaabiista dhinacyadu ay haystaanna markaasi loo sii deyn lahaa waxay sidoo kale dowladda qatar ay sheegtay in dhiig fara badan uu ku daatay gudaha mareynka Gaza halkaas oo markaasi aan boqolaal shacabahna sidoo kale ay ku barakaceen kumanaan kalena ay markaasi ku geeriyoodeen qatar ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada markaasi dadaalka xoogan ku bixinaya sidii markaasi loo soo afjari lahaa xiisad u dhaxaysa ururka xamaas iyo sidoo kale israa'iil dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu bilowday 7 bishii Oktoobar waxaana uu sidoo kale ilaahay haatan uu ka soconayaa qaybo ka mid ah marinka Gaza Israa'iil waxa ay si aan kala joogsi lahayn ay duqeymo ugu fulinaysaa marinka Gaza taasoo markaasi ku geeriyoodeen kumanaan qofood halka markaasi boqolaal kun oo qoysna ay ku barakaceen sida markaasi qaramada midoobay ay horey u sheegtay madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isagana horey waxa uu sheegay in markaasi aan ururka Hamas aynan ahayn ku argagixiso sidoo kale ay yihiin kuwa markaasi difaacanaya gudaha waddankooda inkastoo Israa'iil ay sheegtay inay la dagaalamayso argagixiso reer galbeedka qudhoodana ay markaasi aaminsan yihiin in waxa la dagaalamay ay yihiin xaq jirin waa sidii markaasi ay sheegeen madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaana waxa uu sheegay in Hamas ay yihiin urur markaasi ku soo baxay doorashadii ka dhacday gudaha waddanka Falastiin waxaana uu sidoo kale uu sheegay marnaba aanan markaasi loo aqoonsan karin argagixiso inkastoo dowladaha reer galbeedka ay argagixiso aqoonsan yihiin waxyaabaha ka soo kordha wadahadallada ay markaasi garwadeenka ay ka tahay dowladda qatar hiran weyn ayaad kala socon doontaan